gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye jaamac shabeel ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dacwadii maalintii shalay uu xisbiga mucaaradka ee wadani uu ka gudbiyey doorashooyinka isbarkanaa ee uu kala qaaday madaxweynaha Soomaalilan axmed maxamed maxamuud siilaanyo gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa reer wadani laf bay toobin ku qabteen. Waxaanu arkay dhidar oo kadkiciyey inay yihiin sababtoo ah markii ay maqleen beesha caalamka madaxweynaha ugu baaqday inuu dib uga noqdo go-aankii ku kala saaray ku kala rabay labada doorasho ayuunbay sidii dhidar oo kadkiciyey soo yaaceen oo ay maxkamada sare aanu tegaynaa waxnaanu geynaynaa maxkamada sare waxa ka horreeya waa saxiixoodii baa yaalla commitment baa laga hayaa saxiixa saxiixan baa laga hayaa dabe saxiixi bay dafirayaan aan untay garan maayo wax maxkamada sare ka dooneen balan cad baa heshiis cad baa la galay madaxweynaha loo gudbiyey madaxweynaha mandate bay siiyey saddexda xisbiba mandate buuxa ay saddexda xisbiba siiyeen oo ah wixii uu dan moodo ee uu soo saaro in ay ku taageersan yihiin. Dee markaa waxa ka horreeya waa saxiixoodii maadhaydkeed bixiyeen bay magaalo ka qaylin lahayn. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa uu fariin toosa u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro. Waxaanu yidhi fariintan u diray waxa weeye soomaalidu waxay tirasta kaara xaar muuqday aasaasta maalintii baarlamaanka la geeyey la ansixinayana uu ka maqnaaday golaha isagoo magaalada jooga shalaytana wuxuu diray xogeyaha guud oo maxkamadda muu tegin ninka saxiixa laga hayaana waa isaga deb meesha caalamkula dee inooma talisay inagu inagaa tashanna shalad sanood baynu maraynaa oo weli beel caalamnimo talo maalin baynu sigano maalintii madaxweyne daahir riyaale uu meesha fadhiyey maalintiina waxaa lagu badbaaday taladii labadooda ay isugu yimaadee daahir riyaale iyo si kastaba ahaatee arrintan uu ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa ku soo beegmaysa xilli uu maalintii shalay xisbiga mucaaradka ee wadani uu dacwad ka gudbiyey doorashooyinkii isbarkanaa ee uu kala qaaday madaxweynaha Soomaalilan Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.